qodobo dhowr ah ayaa ilaa iyo haatan la isku marlaayahay kulanka madasha wadatashiga qaranka ee ka soconaya magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Xogaha qaar waxay intaas ku darayaan in kulanku qarka uu saaran yahay in lagu kala tago maadaama la isku marlaayahay qodobo muhiim oo xasaasi ah. Halkan ayaan daawada idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay kulanka Muqdisho ka soconaya, waxyaabaha la isku hayay ilaa iyo haatan la isku marlaayahay iyo macluumaadka ku saabsan qodobada laga heshiin laayahay ee ilaa iyo haatan labada dhinac ay ku kala fog yihiin. Xubno kamid ah madaxa maamulada ayaa soo garab noqday kuwa oo fikrad ahaan ka dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo qayb kale oo madaxda maamulada kamid ah ay dhanka kala jiraan qodobada ay kamid yihiin dhamaystirka dastuurka, daadejinta awoodaha heer federaal iyo sidoo kale qaybsiga kheyraadka ayaa kamid ah ilaa iyo haatan waxyaabaha la isku marlaayahay. Sidoo kale qodobka isla markiiba la isku afgartay meel la saaro waxa uu yahay qodobka dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada oo si habsami leh heshiis muuqda looga gaaray. Macluumaadka oo dhameystiran ayaan idin soo gudbinayaa daawada koorseyntan oo gudigelin faafahinta ku soo biir boggeena RNTV muuqaalka nashar gare waa asxaabtada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal aan ku bilaabe magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya maalinkii labaad waxaa ka soconaya kulanka madasha wadatashiga qaranka oo ka qayb galiyaan madaxda afarta maamul marka Puntland laga reebo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa daahfuray ilaa iyo saacadii ugu dambeeyay kulankan qodobo dhowr ayaa miiska la soo saaray. Qaarkood durbadii waa la isku afgartay heshiis buuxa ayaa laga gaaray, waxaana kamid ah qodobada ilaa iyo haatan meel la saaray qodobka la xiriira dagaalka la galayo kooxda argagixisada. Galmudug iyo Hirshabelle waxaa la isku waafaqay in muddo ugu badnaan hal bil kooxda nabadiidka looga saaro oo howlgalku halka uu ka soo dhamaado. dhanka kale hogaamiyaasha maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ayaa iyaguna damaanad qaaday in dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabi doonaan, iyadoo la sugayo ciidamada ka imaanaya dalalka safka hore ee dagaalka koonfurta qaybta ka noqonaya. Laakiin qodobka xiisaha leh waxa uu yahay ilaa iyo haatan madaxda maamuladu waxaa jiro qodobo dhowr ah oo isku marlaayihiin kuwa oo ugu dambeyn shirka dib u dhigi doona waqtiga la soo xirayo ama ugu yaraan ay adkaan doonto in haatan lagu heshiiyo oo qaarkood shirka dambe ee dhuusarab ka dhacaya loo dib dhigan doono. Waxaa kamid ah qodobka la xiriira wax ka bedelka dastuurka. Qodobo kamid ah ayaa la doonaya in wax laga bedelo dastuurka. qodobka ugu muhiimsan waxa uu yahay kan tilmaamaya muddada xilhaynta hay'adaha dastuuriga ee 4 sano oo dowladda dhexe ay doonayso inay 5 sano ka dhigato. heshiiskii Baydhabo waxaa si hoos ugu jira qodobkan oo madaxda maamulada badankooda ay ogolaadeen kadib markii iyagana laga ogolaaday muddo kororsiga ay sameysteen, balse haatan waxay muuqanayaan kuwa ka hor imaanaya qodobka oo madaxweynaha Soomaaliya balanti kaga baxaya. Waxaa la doonsan yahay in madaxda qaarkood ay ka biidideen qodobka ay ka soo shidal qaateen hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, sida la soo wariyay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagraan iyo Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa ilaa iyo haatan miiska ka diiday qodobka la xiriira wax ka bedelka dastuurka jamhuuriyadda ee ku saabsan muddada xilhaynta hay'adaha dastuuriga. Sidoo kale qodobada la isku waafaqi lahayd waxaa kamid ah daadejinta awoodaha heer federaal. Maadaama la doonayo dastuurka in la dhameystiro oo qabyada laga saaro, waxaa muhiim ah in la isku waafaqo oo la qeexo awoodaha dowladda dhexe iyo kuwa maamulada si dastuur looga dhigo oo buuggaasi loogu xariiqo isla markaana sharci ahaan loo ansixiyo. Madaxda maamulada qaarkood gebi ahaanba waxay diidan yihiin faragelinta dowladda dhexe arrimaha gobolada, taa iyagoo ka soo horjeeda ayay qodobada ay soo jeediyeen madaxda dowladda dhexe inta badan gaashaanka ku dhufteen, halka madaxda qaranku ay doonayaan in loo meel mariyo awoodahooda ay doonayaan inay ku daadejiyaan gudaha hay'adaha dowlad goboleedyada. Si kastaba qodobka ugu muhiimsan ilaa iyo haatan la isku diidan yahay isla markaana la doonayo warmurtiyeedka kama dambaysta lagu soo saaro waxa uu yahay in maamulka Puntland laga soo saaro warmurtiyeed ka oo lagu cadeynayo in Saciid Cabdullaahi Dani uu goonistaag noqday isla markaana uu hareer maray nidaamka federalismka. inta badan madaxda maamulada ayaa la soo wariyay inay ka biidideen in wax ka siixaan qodobkaasi wallahi haatan ay ka soo horjeedaan. Sida la sheegay madaxweynaha Soomaaliya waxa uu soo jeediyay in kulanka marka la soo gabagabeeyo lagu daro qodobka ku aadan sababta Puntland ay uga maqneed fadhigan madasha wadatashiga qaranka, iyadoo dhammaan madaxda afarta maamul gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynuhu ay si isku mid u saxiixi doonaan in Puntland gardarray uga maqnado kulankan. Sidoo kale qodobada kale ee ay adkaatay in la isku fahmo waxaa kamid ah qodobka qaybsiga dhaqaalaha, waxaana la sheegay in dib looga dhigan doono kulanka ka dhacaya dhuusamareeb bisha soo aadan ka oo la doonayo in wasiirada maamuladu halka ay ku saxiixaan barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, iyadoo kulan ay yeelan doonaan wasaaradda maaliyadda heer federaal iyo heer gobol intaba ka oo hordhac u noqon doona kulanka dambe ee madasha wadatashiga qaranka si deynta gaaraysa $5 bilyan Mareykanka looga cafiyo dowladda Soomaaliya.